shirkan oo ay ka soo qayb galeen odayaal, uqaal, culimaa u diin iyo waxgarad ayaa waxa ay ku taageereen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Puntland Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay mar labaad dib ugu doorteen inuu ka mid noqdo baarlamaanka Puntland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: dogan oo odayaashii hore u taabanayeen ay ama wax u qaybsadaan ama wax u kala leeyihiin, intaa marka laga gudbo waxaan taabanayaa oo caddaynayaa uqaasha iyo isimka iyo odayaasha waxgaradkiiba iyadoo aan cid kaloo markaa hareer taagan jirin. Xuseen Yaasiin oo kursigii Puntland markii horeba ku fadhiyey, markii ay soo dhowaatay inuu waqtigii markii hore loo saxeexay dhammaado, inuu intuu dadka dhex yimi oo beesha dhex yimi ka codsaday mar dambe in loo saxeexo, waxaan halkan ka caddaynayaa waxgaradkii beesha iyo uqaashii iyo isimkii oo hadalkii ay u baxeen ee ahaa wixii qaybteedu iyo xaajadeedu iyo dantayadu iyo israacayadu iyo walaaltinimadeedu ay ku jirtay waanu marnay. Cidna aan dhibaato u geysanay iyo cidaan ku gufnay iyo midaan intaanu caadinay midnaanu hoos soo gashanay midna ma jirto. Waxa weeye ninkaa dhega weyne iyo ciddii kale qurbaha joogta, rag badan oo qurbaha jooga oo heerka ka mid ah oo la isbeddel baanu rabnaa. Wadda isbeddelka haddaad rabto, caajaa lagu doonaa waxaad ku beddelatay, laguma doono khasab iyo qatajac. Dhibaatadahana laga daayo, ma qaadno, uma taakalo siyaasad dadkaygan hirmiiga ah uma baahno. Waxaan ku soo ururinaynaa arrinka uqaasheedu meel mariyeen. Yaasiin Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland noo jooga, Xuseen Yaasiin ay u meel mariyeen waa xaq. Beeshu waa ka midaysan tahay, way isku raacday, waa ka baaraan degnay, waa ka tashanay. Sidaa weeye suldaanka isimada cuqaasha dhammaan beesha ina dudub way ku midaysan tahay. Sidaa marka ay tahay inaanu beeshii laba lahay saddex uga dhigna way suureen weyn, beeshii kursi lahay inaanu laba uga dhignana way suureen weyn. Cadaaladdu waxay nafaraysaa ama xaqa qaybtu nafarayaa inaanu beel walba intii ay lahayd haddayadu bedelayso shaqsiga xor bay u tahay. Waxaana cuqaasha qabiilkaale halkan waxaa fadhiya caaqil axmed shaaca saleebaan, caaqil cali jaamac shariif, kursisimaha caaqilkii cabdi hoogad oo ah axmed weli maxamed ure iyo cabdiraxmaan axmedullah iyo dhammaan odayaasha waxgaradka ah ee beelaha labada reer labada dowladoodba. Waxaanu idin sheegaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idin sheegaynaa soo doorashada waxaa leh cuqaasha. Cuqaasha cid wax loo yeedhiya maaha, cuqaasha cidda badda laga xukumo maaha. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye oo loo saxeex saddexdii garabe ay ahaydba, saddexdii madaxe ay kala ahaydba, saddexdiiba inay codkoodii cuqaashoodii ay siiyeen caaqilkii dhintayna wiilkiisii oo maanta xilkii lagu wareejay, iyo saddexdii caaqil soo jireenka ah ee hore saddexda madax ee reerku u kala fadhiisto ahaa, horey u saxeexeen, iyo wiilkii oo maanta Rauf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga ee BC 24.